بسم الله الرحمن الرحيم مانتا ومالين أربعة بشمار سنة وعفرية لباتن لباكن لباتن يكو وحاين كجرنا وان مانتا هل كنو تشوغنا شركي بداشا وضا تشيغا قران وكسو عطا تلسك عيدن كعيركا يا فيسيوني مقالة مقدشو شركة مداشا مداحة وضا تشيغا قران كو هو قامينية مدحوينة جمهورية فدرالك صوماليا محمد عبد الله فرماتش وحو قلي مالين تي صدحات وصوب بلا ما يسنين ثلاثة يمانتو أربعة ونصي صعنة يا شركو بالما صو صعدة شركة ويمانتو كصو وضع غيب جلين مدحونا جمهورية فدرال الصومالية محمد عبد الله فرماتشو رئيس الوزراء محمد حسين روبلي مدحونا يا شمام القبلة دي ذا قل مدوك كوفر قلبيت هرشة بيلة قبل كبنادر نمانتوت وحكم فرمي وكسي صعدة شوي آدي آدو ونحسن مدحدو وحاي كوض حدلين si aan baqadista arrimihii shalay ay soo bandhigeen gudida farsamada ee arrimaha doorashooyinka oo soo jeediyay shirki baydhabo iyo isfahamkii ka soo baxay aad baa arrimaha uga doodeen madaxdu maanta waxaana ay ku ballameen in baritaana halka laga si aan baqado waxa maanta iyaguna joogay gudiga amniga qaranka taliyasha booliska laakiin warbixintoodii waxay u dhacday barito maanta lama dhageysan sababtoo ah waxa laga mashquulay hawlihii kale ee siyaasadda iyagoo aad u muhiimahayd hawsha amniga sida aan shalay sheegnay shirku sida aan idin sheegay waa maalintii saddexaad waanu sii socon doonaa halkaas aanu ka sii socon doonaa waxa ugu baaqayaan madaxdu shirkuna ugu baaqayaan madaxda tashiga qaranku madaxda ka maqan ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland inay ku soo qayb galaan oo ay ku soo biiraan madashiga wada tashiga qaranka ee ka socota xirada afisiyooni taliska afisiyooni ciidanka cirka Soomaaliyeed si loo dardar geliyo arrimaha doorashooyinka iyo qabsoominta doorashooyin qaran oo inoogu dhaca si nabadgelya oo hufan intaas waa shirkii madashiga wada tashiga qaranka iyo halkii uu maanta shirku marayay waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed halkan aan kula wadaago fariin aan u dirayno wadamada caalamka danjirayaasha dawladaha caalamka ee jooga dalka waxa jira danjirayaal mararka qaar qora oo dira oo u soo dira dawladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed fariin aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan madax banaanideeduna ay tahay mid buuxda oo sovereign state ah arrimaheeda guduhuna ay yihiin lama taabtaan lamana farageliyaan sida ay xuquuq leeyihiin dhammaan wadamada madaxa banaan ayay soomaaliyana u leedahay xuquuq madax banaan soomaaliya cidna doorashadeeda ma farageliso twitterna uma qorto sidaasoo kale wadamada saaxiibka waxaan ka filaynaa inay ilaaliyaan madax banaanida iyo wadajirka bulshada caalamka waxaan rabaa inaan runtii fariin adag halkan aan uga diro Soomaaliya iyo wadamada caalamka waxa ka dhexeeya isfaham iyo xiriir wanaagsan waxa kaloo aad ugu mahadcelinaya wadamada wax badan la soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed mana ilowsanin abaalka ayaynu ugu leeyihiin dowladahaas iyadoo abaalkaasi jiro haddana dowlad ahaan waxa aanu ku adagnahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo aanu mas'uul ka nahay fariin kasta oo ka hor imanaysa madax bannaanida iyo gobonimada jamhuuriyaddu waa mid aan la aqbali karin intaan waxaan rabaa fariinta inaan u diro in laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmara ama khad cas ku xadgudubka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dunidu waxay ku wada nooshahay isfaham istixgelin iyo ixtiraam sida ay dhigayaan dhammaan shuruucda caalamiga dal ka soo gudbi kara oo dal kale faragelin kara arrimihiisa gudahana ma jirto waa mahadsantiin waxaan ku soo gabagabeynayaa bulshada Soomaaliyeed aanu sheegayaa shirkii madaxda wada tashiga qaranku si fiican buu socdaa waanu sii soconayaa waxaanan rajaynaynaa inay ka soo baxaan go'aamo dhaxal gal ah oo inoo hoggaamiya doorasho hufan oo nabad ah oo xor ah oo qurux badan
أدي أدوم هاتسنتين وينو بريتو ساعدها نوكلا.